عربسية الدولة بالشوي تركز بيتاية انتين اوية داد يهودي دا قشن كوردن إن كرلاقة دانادا فد مقالة بورما وحي قيبكا هيد برنامج هرمارينة دودوان كوقبتي مقالة بورما قدوميها قبل كاودال محمد أحمد عالم تيم برو سيدا درتيد مامولكا قبالكا ودالكا دقمدا بورما ايا شركادها النظافد مقالدا بورما ايا ساكا بلابي اولولو بلاران اولاقو نظيفين ايا قاركم اذا حافظها مقالدا بورما اولولوهاني اولوغو قولي ايا سيدي كورلوغو قادي لها بلعدا مقالدا ايا سيدوكا لي سيدي لولد دقالمي لها حانو نظايا كينتر نظافد الرضو ايا وحاو غورين حالكا سيكا هدلي دوقا دقمدا بورما سليبان حسن حدي وكور بحي ما انت وحالا وضا oo guud ahaan magaalada Boorama waxa halkaysan waa shirkadihi shaqaalaha maamulka dawladda hoose iyo gobolka waxaanan ugu tala galnay kol hadii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada nadiifiyo oo loo qaato waax weegba in la galo waax gaara meelaha ugu badan ee qashinka la dhigay waa barishada ama wadooyinka dadku marayaan waa qayb ka mid ah ee iimaanka weyn nadaafadu marka hadii nadaafada laga shaqeyn waayo adduunka waa ogtiin waxa ka socda xanuunaha la keeyay nooc walba leh qaar baa la garan laayay waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan boysinka iyo qashinka iyo qurunka dadweynaha waxaan leenahay iyo dhammaan bulshadaba inay ka taxadiraan oo ay ka hortagaan wixii ka iman lahaa halkaasii sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Kariin Daahir Fadan iyo Cabdi Jibaar Muuse Daahir oo ka socday shirkadaha nadaafada magaalada Boorama iyagoona sheegay inay sii xoojin doonaan dadaalka ku aadan ururinta qashinka maadaama la gudagalayo xilli roobaadka taa kadib waxa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Odal Maxamed Axmed Caalim Timbaro isagoona bulshada ku nool magaalada Boorama ugu baaqay in lagala qayb qaato iyo dhowrka magaalada Boorama waa aragtan xasiiska miisayalla haddii roobku nagu helo waxa ka dhalan kara intaan roobkaasi in helin magaaladeenna inaynu nadiifsanno oo dariiqadeennu nadiif u ahaadaan oo roobka in helaan waxba inagu sameynin ayaynu ku sii talagalayna waxaanu u digayna guryahan soo deynaya uska goodi ee isagoo ilaalada uu suuqa marayo inta wax xeer baa laga soo saaraya cidii ku dhaqmi weydana iyadii jeel baa isla war cawradaada dadun baynu isku haynaa dad yahow waxaanu idin leenahay magaaladiina nadiifsada shirkadaha markii aanu weydiinay sababta itaaliyaraanta ugu wacan lacagtii baydaan siinaynin cidda lacagta bixin weydaa ee xashiishkii laga qaaday ee lacagtii bixin weydana intay ka carareyso $50 ka carareyso $50 oo ganaaxun baa la saari waa 10 laab waxaanu idinka degaynaa inaa qashin idinku abuurtan qashinka inaga dhalina waa waxaanu isticmaalay inaanu waxa basrisanu baa laynooga baahan yahay haddii aan la yiraa wiigiibana maalin joogta inuu imika samaysanaysa inta roob ku daayo dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa yaanay ku eegin shaqaalaha yaanay dayntii fereleydooda soo qaataan warbal qof walba inta adiga kugu dhow nadiifi inta kale publiga u daayay shirkadaha iyo dawladda hoose qof walba aagaaga uun bal isku day inaad nadiifiso waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.